kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhawaada qaybtii 402 ee barnaamijka tubta nabadda oo aan toddobaadkan uga hadli doono wax ka qabashada khataraha amni ee ku xeeran bulshada iyo doorka qaramada midoobay ee ka ciyaareysa sidii wax looga qaban lahaa khatarahaas. dalkeena Soomaaliya waxa uu in muddo ah oo aad u dheer ku jiray xaalada amni iyo xasilooni darro noocyo kala duwan leh, taas oo saameysay qaybaha kala duwan ee bulshada min magaalo, degmo, tuulo iyo deegaanba. waxaa jiray dadaallo aad u badan oo ay wadaan dowladda federaalka ah, dowlad goboleedyada oo gacan weyn ka helaya hay'adaha kala duwan ee qaramada midoobay si loo qiimeeyo khataraha amni ee bulshada ku xeeran, iyadoo ay jirto in si weyn ay u soo hagaagayso xaaladda amni ee dalka. qaramada midoobay waxa ay si hoose ula shaqaysaa dowlad goboleedyada iyo bulshada si loo yareeyo khataraha amni ama shilalka rabshadaha ku lug leh. dowlad goboleedyo badan ayaa horumar weyn ka sameeyey sida wax looga qaban lahaa halisaha kala duwan ee ay wajahayaan bulshada dhinacyadeeda kala duwan. si aan wax badan uga ogaano, waxaa noo suuragashay in aan waraysi la yeelano Helen Olivis Dota oo ah madaxa farsame ee mashruuca SSR ee hay'adda UNDP ee Soomaaliya. Helen, marka loo eego waayo aragnimadaada caalamiga ah, waa maxay nidaamka ugu wanaagsan ee Soomaaliya raaci karta dhanka maamulidda amniga si loo meelmariyo nidaamka isla xisaabtanka iyo waxqabadka? So thank you very much for this question. I think this is something that we grapple with in particular in states that are either fragile or in the state of conflict. waad mahadsan tahay in aad su'aashan i weydiisay. waxay ila tahay tani waa arrin aan la macaamilno marka aan la tacaalayno dalalka xiisadaha ka jiraan ama kuwa colaadaha ay ka dhaceen. mid ka mid ah arrimaha muhiimka ah ee ay tahay in aan xisaabta ku darsanno waa in marka aad dhisayso wax amni ah marka lagu jiro xaaladaha sidaa u cakiran, waa in aan ku xisaabtannaa baahida muwaadiniinta iyo dadka ay tahay in aan horumarino duruufaha ay ku sugan yihiin. tusaale, Soomaaliya waxaa jiro xaalado aad u liita oo dhanka arrimaha bini'aadannimada la xiriira. waxaa Soomaaliya ka jira rabshado xagjirnimo la xiriira iyo in badan oo Soomaaliya ah ay ka jiraan joogitaan la'aanta hay'adaha dowladda. marka waxaa jiro arrimo waaweyn oo u baahan hannaanka dhismaha qaranka, una baahan in dowladda ay la falgasho muwaadiniinta si loo horumariyo amnigooda. waa in aan si hoose u eegnaa dadka ka faa'iidaya nidaamkan, si gaar ah dadka la takooro, haweenka iyo dhalinyarada, sababta oo ah waa muhiim in la kasbado aaminaadooda lana tixgeliyo aragtidooda si aan u qaabayno waaxda amniga. haddii kale, waxaan khatar ugu jirnaa in hannaanka amnigu uu noqdo mid foorara oo inta badan xoogga saaraya dhanka militariga. laakiin marka aan dadka weydiino maxaad sida gaarka ah ugu baahan tihiin, waxaan ogaanaynaa sida amniga lagu horumarin karo iyadoo la tixgelinayo baahida dadkaasi. Then it changes the way we perceive the way in which security is actually applied and considered in the context of those people's needs. farsamooyin noocee ah ayaa la hirgelin karaa si loo xaqiijiyo sii wadida qaabeynta waaxda amniga ee lagu bilaabay mashruuca BICIS, gaar ahaan aragtida isbeddelka siyaasadeed iyo bulsho? So the BASIS program was conceived in vast collaboration with our national counterparts and based on a lot of lessons. mashruuca BASIS waxaa lagu dhaqangeliyey iyadoo lala falgalayo hay'adaha dhanka amniga ee dowladda federaalka ah iyo kuwa dowlad goboleedyada, wuxuuna mashruuca ku saleeyahay duruus hore oo laga bartay dhacdooyin hore u dhacay. mashruucan BASIS waxa uu diiradda saarayaa sida aan u wajahno horumarinta amniga oo ah mid ay xuddun u yihiin dadka. hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan horumarinta ee UNDP ahaan iyo xafiiska UNSOM waxaan la fadhiisannay hay'adaha dowladda qaranka, kuwa dowlad goboleedyada. waxaan hay'adahaas weydiinay waxa ay u baahan yihiin iyo sida aan howlahooda uga dhigi karno kuwa waxqabad wanaagsan leh. qaar ka mid ah
waxyaabaha soo baxay waa in wasaaradaha dowlad goboleedyada aysan haysan daqli ama qarashaad ay ku booqan karaan qaybaha kala duwan ee dowlad goboleedkaasi si ay ula falgalaan dadka iyo maamulada deegaanada si ay u dhageystaan dadkooda si ay si dhab ah ugu fahmaan xaalada dadka iyadoo dhaqaalaha uu aad u yar yahay sida ay ugu guuleysan karaan amni wanaagsan oo ay bulshadu hesho. Waxaan rabaa in aan carabka ku adkeeyo in hawsha ay aad u badan tahay marka la eego joogitaan la'aanta hay'adaha dowladda iyo dhaqaale xumada jirta. Si markaa hawlahan loo qabto, mashruuca BASIS waxa uu bixinayaa qorshe u awoodsiinaya dowlad goboleedyada in ay la falgalaan bulshada. Marka, mashruucan BASIS waxa uu horumarinayaa wada shaqaynta dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada. Marka ay timaado horumarinta amniga, waxa uu sidoo kale mashruucan bixinayaa kobcinta aqoonta iyo khibrad farsamo si dowladdu ay u maamusho waqtiga ku meelgaarka ah ee adag iyadoo la bixinayo ciidamada admis iyo isbeddelada dhanka amniga ee siyaasadda ee ka jira dalka. Marka, waxaan ka taageernaa hay'adaha dowladda in ay hawlahooda si wanaagsan oo xirfadaysan u qabsadaan iyo in ay dejiyaan qorshayaashooda amniga ee mustaqbalka. Ugu dambeyn, door noocee ayay ka qaybgalka bulshada ka ciyaari kartaa guusha dhanka maamulidda amniga Soomaaliya? Sidee ayay ku lug lahaanshaha bulshada sare ugu qaadi kartaa guud ahaan heerka horumarinta amniga? So one of the things that we've been doing with our federal member states is the federal member states government and the ministries of internal security in particular. Mid ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee aan dowlad goboleedyada iyo si gaar ah wasaaradaha amniga gudaha kala shaqeyno waa in ay booqdaan bulshada. Mid ka mid ah waxyaabaha ka soo baxay howlahaasina waa in si gaar ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed in aan maal gelinay in ay booqdaan deegaanada bulshooyinka ku dhaqan yihiin si tababaro loogu soo qabto bulshada iyo in la qaabeeyo oo la soo dhiso gudiyada amniga ee deegaanada. Gudiyadan amniga waxa ay awoodaan in ay codka bulshada ee dhanka amniga soo gudbiyaan, waana meeshaan halka gacansiinta weyn ee dhanka amniga ka imaanayo. Waa hannaanka ay bulshada uga gudbi karaan caqabadaha jira, xalna ay uga heli karaan arrimaha jira iyo in ay halkaas ka abuurmi karaan dhaqaale wax looga qabanayo dhinaca amniga. Waxa aan ka sameynay degmada Xudur waa in wasaaradda amniga gudaha ay si weyn ula falgashay maamulka deegaanka iyo bulshada in ay la falgasho guddiga amniga ee deegaanka si loo horumariyo amniga deegaankaasi. Waxaana oran karnaa in marka aad la falgasho bulshada in ay ka imaadaan xalka ugu wanaagsan ee xaaladda markaas taagan. Waana arki karnaa sida hawshaasi ay magaalada Xudur uga dhigtay mid inta badan ka madax bannaan in qoryaha lagu dhaxwato. How the town is able to keep the town almost as a gun-free zone from non-state act. Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay dhageystayaal. Taasina waxay ahayd Helin Olafisdota oo ah madaxa farsame ee mashruuca SSR ee UNDP oo barnaamijka Tubta Nabadda u warramaysay. Weli dhegaystayaal, waxaad dhegaysanaysaan barnaamijka Tubta Nabadda. Waxaa sidoo kale aan waraysi la yeelanay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee amniga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Maxamed Yaasiin Cabdullaahi. Maxamed, ku soo dhowo barnaamijka. Ugu horreyn, sidee ayay wasaaradda arrimaha gudaha ee amniga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ula falgashaa bulshada si loo qaabeeyo siyaasadda amniga? Sideese u aragtaa aqoon isweydaarsiyadii dowladda federaalka ah ee sare u qaadida dib u qaabaynta waaxyaha amniga iyo dadaalada nabad dhiska ee Soomaaliya? Aad umahadsan tahay. Wasaaradda amniga Koonfur Galbeed bulshada waxay ula falgashaa siyaabo kala duwan iyadoo qaabeynaysa ama sheedgareynaysa siyaasadaha amniga iyadoo loo sii marinayo platformyo ama madalo kala duwan. Midda ugu horeysa oo ah community consultation dialogue oo in la sameeyo wasaaradda inay organize gareyso kulamo ama doodo lala yeelanayo bulshada qeybaheeda kala duwan
iyadoo si gooni ah loogu dhageysanayo arrimaha security concerns-ka ay qabaan caqabadaha jira amniga, iyadoo laga dhageysanayo sidoo kale inclusion of local leaders and elders, in bulshada odayaasha dhaqanka qeybaheeda kala duwan, odayaal dhaqameedyada, dadka figureska ah, inay wasaaradda la yeelato aqoon iswadaarsi iyo xiriir qaabka amniga iyo sidii loola falgali lahaa. Sidoo kale wasaaradda waxay mararka qaar samaysaa public awareness and education campaign oo la sameynayso bulshada qeybaheeda kala duwan. Sidoo kale community based policy initiatives, waxyaalaha samaynaya qayb ka mid ah waaye oo ah policieska ama siyaasadaha amniga haddii aha lahayd, sida tusaale ahaan shuruuc sharciga booliisku kale marka la diyaarinayo in bulshada qayb ka mid ay noqdaan. Iyo marka ugu dambeysa oo ah consultationada marka la sameynayo community security threat assessment-ga, ama in xogaha laga soo ogaanayo degmooyinka qeybihiisa kala duwan oo wasaaraddu qiimeynta ku sameynayso bulshada in laga qeybgeliyo. Sidoo kale tababarada la sameynayo wasaaradda sameynaysa iyadana inay qeyb ka qaataan bulshada qeybaheeda kala duwan. Iyadoo ugu dambeeyay tababarka ay soo qaban qaabisay dowladda federaalka Soomaaliya, wasaaradda amniga koonfur galbeed, iyo xafiiska UNSOOM intaba, iyadoo lagu dhisayo marka wacyiga iyo tuulka la isticmaalayo si qiimeyntaas amniga loogu sameeyo degmooyinka harsan ee deegaanada koonfur galbeed. Hore waxaa soo sameynay degmada Xudur, degmada Afgooye, degmada Baraawe, degmooyinka hadda dhimanna si qayb ugu noqon lahayen bulshada. Waxaa la wareysanaya ugu badan bulshada waaye qaababka amniga iyo caqabadaha ka jira amniga iyo best practice-ka iyo waxyaalaha la rabo in improvement laga sameeyo, hadii ahaa infrastructure-ka, hadii ahaa isu imaatinka bulshada iyo hay-adaha amniga, isu imaatinka hay-adaha amniga iyo maamulka qeybihiisa kala duwan. Adoo mahadsan Maxamed, ma noo sharxi kartaa hadafyada waaweyn ee nidaamka qiimeynta halisaha ku xeeran bulshada? Sidee u aragtaa qiimeynta heerka halista bulshada iyo qaabaynta iyo dib u xoojinta fulinta qaab dhismeedka siyaasadeed ee amniga qaranka, gaar ahaan wax ka qabashada caqabadaha amniga gudaha iyo horumarinta ka qaybgalka bulshada? Marka ugu horeyso, qiimeynta culeysaha amniga ay soo food saarto deegaanada guud ahaan Koonfur Galbeed marka la sameynayo, marka ugu horeeyo waxaa sameynaa in aan fahamgareeyo ama la qeexo maxaa jira culeysyo ka jira ma jiraan oo local threat assessment, marka ugu horeysa in la ogaado. Sidoo kale bulshada inay fahmaan perception-ka ay ka haystaan amniga siduu yahay, intee gaab ka jira degmo degmo lamid dhinaca markay timaado caqabadaha amniga ma jiro, kuwa waxaa khatar ku ah khabaariista, kuwa khatar waxaa ku ah tuugo iyo wax lamid ah, kuwa daraafisa khatar ku ah. Marka in la dhadifaan garay horta communitygaas maxay consen qabaan, sidoo kale assess in sidoo kale assessment-ga qayb muhiim ay ka qaataan vulnerabilities iyo dadka laga tirada badan yahay ama dadka nugul sida habeenka, caruurta, si u gaaraan amniga iyo caqabadaha amniga haysta si gooniha in loo ogaado. Iyo sidoo kale in la caabiyo dadkaas sida loo caabin lahaa. Waa tahay Maxamed, iyadoo heerka amni ee Soomaaliya isbeddel weyn uu sameynayo, waa maxay aragtidaada ku aadan maamulka amniga ee mustaqbalka dalka? Waase maxay doorka wasaaraddu ay ka ciyaarayso in lagu guuleysto aragtidaasi? Fishinka ugu weyn wasaaraddu guud ahaan ka leedahay iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed waxa waaye number one community centered security, waxa lahaaye in la sameeyo oo ah local communities ama bulshada qeybihiisa kala duwan in maamul wanaaga dhinaca amniga ah la gaarsiiyo si bulshada ay u yeeshaan amnigii. Sidoo kale security-ga ama amniga bulshada qeybihiisa kala duwan inay qeyb ka noqdaan, haddii ahaan lahayd maamulkii, haddii ahaan lahayd hay-adaha amniga qeybihiisa kala duwan. Sidoo kale in capacity-ga la dhiso
laamaha amniga qaybihiisa kala duwan oo ugu horeysa booliiska iyo bulshada intaba, si wacyiga dadweynaha iyo aaminaada dadweynaha sare loogu qaado. Waxa ladhaho inclusive governance ama maamul wanaaga in meesha lagu soo dabaalo deegaanada guud ahaan Koonfur Galbeed, sidoo kale xal waara dhinaca amniga in la helo. Mararka qaar waxaa dhacayso in meel culaysyo amni ka jireen immediate action lagu qaado oo xal laga gaaro, laakiin wixii aysan noqonin xal waara. Laakiin fishinka waxaa ka mid ah in xal waara dhinaca nabadda lagu soo dabaalo. Sidoo kale wasaaradda roolkeeda ku aadan arrimaha amniga waxaa ka mid ah policy framework-ga implementation-ka in la sameeyo, isu xirka iyo isku dabaridka hay-adaha kala duwan ee bulshada, hay-adaha kala duwan ee amniga, sidoo kale in community engagement and mobilization la sameeyo, bulshada in isu xiro, wacyigelin la siiyo, in capacity-ga institutionada kala duwan, hay-adaha amniga in la dhiso, iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Sidoo kale crisis management and resource and response in la sameeyo. Sidoo kale waxyaalaha public awareness and education in la sameeyo. Sidoo kale in la xoojiyo institutionada amniga kaabayo, qayb ugu horeysa ka tahay bahda cadaaladda oo si dhow ula shaqeynayso hay-adaha dambibaarista markii kiisaska lasoo gudbiyey, in meeshaas lagu gaarsiin lahaa si nabdoon, bahda cadaaladdana roolkooda kaga aadan inay ka qaataan. aad ayuu u mahadsan yahay dhegeystayaalkaasina wuxuu ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo barnaamijka qayb ka ahaa. intaas ayaan ku soo gabagabeyneynaa dhegeystayaal barnaamijka Tubta Nabadda oo aan toddobaadkan uga hadlaynay qiimeynta heerarka halisaha ku xeeran bulshada iyo doorka qaramada midoobay ee ka ciyaareyso horumarinta amniga Soomaaliya. barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay Saalax Cusmaani anigoo ah Faysa Cabdi Warsame. fadlan noo soo gudbi aragtidiina adinkoo noogu soo hagaajin karaa barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeenu yahay Tubta Nabadda. hase yeeshee waxaad hadda u diyaar garowdaan qaybtii ugu dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada. adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhageysanaysaan.